maamulka dawladda hoose ee degmada Laasqoray oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa bilaabay mashruuc lagu dayactirayo wadada Geldoora ee isku xidha degmooyinka Laasqoray iyo degmada Baran. Wadadaas oo aan helin in muddo wax dayactira, waxaana mashruucan laga maalgelinayaa kabka 3 biloodka ee degmada Laasqoray ay ku soo celiso dawladda dhexe. Wadada Geldoora ayaa dib weyn ku haysay wadayaasha gaadiidka, taasoo markii dambe keentay inaan in muddo ah wadadaasi la manaafacaadsan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka deegaanka oo aad u soo dhoweeyay mashruucan, iyagoo aadna ugu mahad celiyey xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka degmada Laasqoray oo ay aad ugu ammaaneen waxyaabaha ay ka hirgeliyeen degmada Laasqoray. Anigu waa Ibraahim Maxamed Cismaan Faleen, waxaan joognaa Geldoora oo shaq u soo baxday oo muddo duusanayd oo roobab dumiyeen oo layska daayay marideediba layska dabadaayeyba oo moogtahay duusanayd. Dowladda Soomaaliland intaa ay keentay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, mahad ilaahba iska leh. Waxaan kale u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali Sacuudi oo hawshaa isku taxallujiyey. Waan ka seexan, howlo badan u qabtayna waa jiraan oo ka qabtay degmada Laasqoray oo fara badan, waa la soo koobi karayn oo waxtar leh oo biyo leh oo baraf leh oo dawladdu dee dawladda ka qabatay, laakiin isagaa u astakooday oo micnaha halka kan wax keena yidhi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka sida darteed waxaan leeyahay qurba joogta imaqlaya, waxaan ka doonaynaa inaa wadada moogta qayb wax ka qaadataan oo nin walbiide cinahanti haysta wax ku darsado wadada tan Geldoora oo sideedii hore lagu soo celiyo ayaanu doonaynaa haddii Alla idmo ilaah moogtay hal insha allah. Aad iyo aad baan moogtayna haddeerna waa dibudhiska wadada Geldoora boorka aad aragtaan weeye. Marka maanta la bilaabaya ama 2 bilood waxba qaban mayso, aad bay u yartahay. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu joognaa Geldoora, wadadii Geldoora oo muddo dhowr sanadood naga xirayd. Waxaan u mahad celinaynaa cidii ka shaqaysay oo ay hormuud u tahay dowladda Soomaaliland iyo maamulka degmada. Waxaanu kaloo aanu aada ugu baraarugsannahay maadaama wadadu naga xirayd muddo dheer oo gawaari yaryar noo mari jirtay. Waxaanu ku rajo weynahay inay kuwa waaweynaana loo furo. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo Soomaaliland oo mahad ilaah baale uu mahad celinaynaa oo wadada wax ka qabanaysa. Halkan maanta joognaa waa wadada Geldoora, muddo dheerna waa xidhnayd oo dhowr sanadood gawaari waaweyn ma marin, gawaari yar hadda iska mari jirtay ama meel kasta kale meesha doonaan baa joogan. Ama dhaqaalayahan ha noqdo, ama qof dhaqaale haysta ha noqdo, ama qof qurbi jooga ha noqdo, waxay ka codsanaynaa dadkaasi inay wadada ka qayb qaataan oo ay furaan oo shaqadaa guddoomiyuhu iyo ay keeneen. Waa shaqo lagu mari karo oo gaadiidka inay furto, laakiin ay wax badan iska dhimayaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhulkooda oo wixii ay ku darsan karaan ku darsadaan. Waxaan leenahay dadkii madaqada u dhashay inay ka qayb qaataan oo maadaama dhulkii wadadii Geldoora ee Baran iyo isku xiri jirtay ilaa Laasqoray ay muddo xidhnayd. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Sacuudi iyo xoghayaha fulinta degmada oo halkaasi si faahfaahsan uga warbixiyey mashruucan lagu dayactirayo wadada Geldoora oo in muddo ahaan la marin. Waxaanu bilaabaynaa wadada Geldoora, waxaanu ka bilaabaynaa xananka Laasqoray ilaa xabaasha oo calaanu dhisaynaa. Dhismahaas wuxuu soconayaa 2 bilood. 2 bilood uu soconayo, waxaan rabnaa inay 2 bilood noo socoto, ilaahay noo fududeeyo. Waxaanu ka bixinaynaa kabka degmada Laasqoray oo ah kabkii degmada Laasqoray ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siiso degmada Laasqoray. Dadka shacabka ee deegaanka waxaan rabnaa inay dadkaas soo dhoweeyaan, shaqaalaha la qabtaan shaqada. Shaqaalahan waxaan leenahay waxaad qaadanaysaan oo mushahar waa ajri iyo ajuuro. Ajarkana hela, ajuuradana qaata, mushaharka qaata. Waxiinana waxaan rabnaa inaad dadkiina u shaqaysaan oo aad ugu shaqaysaan si daacada.
way wadada tan anagu ma qaban karno shaqadeedu waa shaqo aad weyn oo badan laakiinse maanta waxaan rabnaa inay baabuurtii waaweyneedu maadaama aanay marin wadada ay wadada inoo furanto oo baabuurta waaweyn inoo marto sidaas aanu idinkula shaqayno idina nala shaqaysaan labada tuulo oo xabaasha iyo mashxaleed oo aada odayaasheedu nala shaqeeyeen oo dadka nala qoreen oo nala wacyigeliyeen waxaanu ka rabnaa inay sidii ay noola wacyigeliyeen ay shaqadii noola wadaan waxaan joognaa wadadii isku xir jirtay Badhan iyo Laasqoray bishii maanta waa lix wadadaasoo shaqadeedu ay maanta bilaabanayso waxaan aada ugu mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga rabaa dadkan deegaanka ah inay la shaqeeyaan dadka wadada ka shaqeynaya madaqadana waxaa laga rabaa de ciddii wax ku darsanaysa wadada tani muddo waa xirnayd gowarida waaweyn waa ka xirnayd ciddii wax ku darsanaysa inay kusoo darsato wadada tani si volunteryna looga shaqeeyo dadka kale annaga awoodeedu waa degmo degmona dee waxay qaban karto waa la garan karaa marka waxaan rabnaa wadadaas waxay isku xidhaa milxo ilaa Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo Badhan marka waxaan leeyahay dadka madaqada oo intay milxadaaba kasoo gurtaan Badhan u imanaya u raaxaysi tagaya wadada inay ka shaqaystaan wadada tan waa go'aysaa haddii roobka deerta qabto sida ku qabto sida haddii tahay way go'aysaa marka waxaan rabnaa si dhaqsaa in wadada looga hawlgalo waxaan u mahadcelinayaa odayaasha deegaanka xabaasha oo calayo mashxaleed waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaalila Arigaab.